Saraakiisha qowmiyadda Armeeniyinka ah ee gobolka Nagorno Karabakh ayaa xaqiijiyay in 22 askari looga dilay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Azerbaijan, taas oo tirada guud ee laga dilay ka dhigaysa 244 askari tan iyo markii uu dagaalku bilowday 27-kii bishii Sebtembar. Dagaalkan ayaa ah kii ugu xoogganaa ee labada dhinac ku dhex mara tan iyo 9-maadkii, markaasi oo 30,000 oo qof lagu dilay dagaalka. Hoggaanka Karabakh ayaa sidoo kale sheegay inay dagaalyahanadooda kala baxeen qaar ka mid ah furimaha dagaalka sababo xeelado dagaal dartooda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Azerbaijan sheegtay in goon uu goosatada ay ka carareen dhufaysyadoodii. Dhinaca kale, dalalka Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ugu baaqay Armeeniya iyo Azerbaijan inay isku raacaan xabad joojin shuruud la'aan ah kadib markii dhinacyada ay bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn. In ka badan 40 qof oo shacab ah oo labada dhinac ah ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalka, bayaan si wadajira u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska ayay ku sheegeen in xiisadda dagaalka ee kasii daraysa oo ay ku jirto weerarada la tuunsan yahay in lagu beegsanayo xarumaha dadweynaha ay la macno tahay halis aan la aqbali karin oo ka dhan ah xasiloonida gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamada Armeeniya ay madaafiyo ku garaacayaan dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Ganja, taasoo markii ugu horreysay la garaacay Axadii. Goon u goosatada gobolka Karabakh ee Azerbaijan balse asal ahaan ka soo jeeda Armeeniya ayaa dhankooda sheegay in dagaalku uu ka sii socdo furumaha magaalada caasimada goboleedka ah ee Istanbul, halkaas oo madaafiic culus lagu garaacayo. Madaafiicda sii kordhaysa ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa korodhay, cabsida laga qabo inuu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalka mar horeba ay ku dhinteen 260 qof. Sikiriya Cabdishafaar, Sikiriya Saxane.